ee gobolka Sool ee labada maamul waa Somaliland iyo Puntland ay ku qaadeen fariisana ay ku sugan yihiin ciidanka maamulka qaabtoomay State of Somalia isla markaana waxay sheegeen in talaabadaas ay talaabo aan loo dulqaadan karin oo walaalka waxaa ka hadlay Aaqil Hindi Maxamed Aadan Caws Aaqil Cabdullaahi Maxamed ee Geelchire oo ka mid ah chief aaqilada deegaanka Buu Hoodle waxaana sidoo kale halka ka hadlay siyaasiyiinta ay ka mid yihiin siyaasiga Maxamed Jaamac Ismaaciil Afrishaar iyo weliba cuqaal aad u fara badan dhammaantoodna waxay dusha uga tureen eedeen labada maamul ee Somaliland iyo Puntland magaaladan aanu joognay xamarle wuxuud shirkan u qabannay waxaan ka ambaareynaynaa anigoo ah عبد الله محمد آدم وحنو كعمبارين إن هلكن أرنتي فول حمادة لهيد كده عضي مجالة تكرر أي سمعيين لبلا معمول هريرة نجحية كارهان بدلان يسومالي لان ودي دي من نمال الصومالية صومالي وحنو شغينا داد كالكاس لغو توتين ايه اللي سوكو تغيو waa dadkii soo dagaalamay 22 sano halgankii Soomaaliyeed haddana waxaana lagu haystaa waxa weeye Soomaalinimada weey waxa la doonayaa in la googooyo Soomaali oo ay nimba in meel ku xukumo anaguna arrinka waanu diidnay Soomaali baanu nahay Soomaali baanu doonaynaa Allaah raxmaan raxim anigoo ah chief aaqil Cabdullaahi Maxamed Deeg kana tirsan gobolka Cayn waxaan halkan ka sheegaynaa waxaan halkan ku qabanaynaa shir kayaga kan isugu nimi cambaareynaynaa ugu horeyn waanu cambaareynaynaa gardarra qaawan oo jeedna loogu soo gaban iyo daandaansi ay ku kulmeen isgarab iskaashi khaldan oo ay Puntland iyo Soomaaliland ku soo qaaday tukarraq waanu cambaareynaynaa caalamkana waxaanu ka codsanaynaa indha inuu indhaha ku hayo arko soomaali weyn way og tahay waxa ka soconaya waddanka kan dhowr iyo labaatan sannadood laba iyo labaatan sannadood baa dagaal ka soconaya gobolka Cayn iyo Sool iyo Saraag iyo Cayn war soomaali ha baraarugto hana ka baraarugto waxa jira ee ka socda aagagaas xiga gobol ka mid ah gobollada waqooyi soomaali waxa weeye waxa Soomaali ku heshtay in nin waliba gobolkiisa maamul u samaysto khaatuna gobolada ay u taraysaa deriskana dhibaato kuma hayso Soomaalina dhibaato kuma hayso midnimaanu leenahay dadkaana waxaan leenahay nalala cambaareeyo dalkoodii inaa ku noqdeen boolayna qoorqarasho kuma biyo kuma cabto codeyna khasbi karmayso wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah Cabdi Ciise Maxamed oo caaqila waxaan ku raacsanahay qoladan iga horreysay nabadoonnada ah in aanu cambaareyno weerarka qaawan ee tukarraq lagu qaaday ee labada maamul hareeraha laga xigaa ayna weerareen ee xaqdarrada ku heshiiyey in lala cambaareeyo oo weliba dowladda federaalku ay nala cambaareyso oo weliba ay aad u eegto yaanu cambaareynaynaa sidaasaan ka codsanaynaa in ingad furan lagu eego kan ayaa intii uu shalay waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Qarasoofe waxaana uu farin u diray shacabeenaha ku dhaqan Puntland inay fariyaan faragelinta qaawan waashada uu sheegay ee maamulka Puntland ku wado deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn ee khaatimo State of Somalia la isku wiraado waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya Cabdirasaaq Qarasoofe ay ku soo qaadeen magaalada Tukarraq oo ka tirsan dhulka ay ka taliso khaatimo State of Somalia maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland oo iskaashanaya aan idhaahdo waliba maamulka Puntland labada siyaasi ee ugu sarreeya Faroole iyo ninka la yiraahdo Cali Shire waxaan filayaa shacabka Puntland inuusan tukarraq inuu weeraro raalli ka ahayn baan u malaynayaa saad ogtihiin waxaa dhacay weerarkaas oo fool xun ayaa ka dhacay oo ciidankii joogay labada dhinac laga soo galay ayna isu baxaysteen labada maamul waxaa la yaab leh arrintaasi sida ay ku dhacday waxaan leenahay Soomaaliya arrinta hays weydiiso waxa la isugu kaaya bahaysanayo ee aanu ka hayno Soomaaliland iyo Puntland ee waddankayaga la loogu dilayo ee dhacyada la loogu soo weerarayo ee la isu kaashanayo waxaan leenahay Soomaaliya bal horta hays weydiiso waxaan leenahay oo kale hays weydiiyeen dadka shacabka ah ee ku nool Puntland iyo siyaasiyiinta u sharaxan madaxtinimada soo socota iyo kuwii hayn jiray ha isweydiiyeen sababta la roogula dagaalamayo iyo maamulka Puntland anigu Puntland odhan maayo
وحنا رأي أن ما كان يستحد يرتو كتالية شعب كرير بوتلان وحنا نهاي ورالو وحنا نهاي ورالو إسلام وحنا نهاي إسكو قبيل وحنا نهاي تشيفي وحنا نهاي إسكو نول أرنت وحنا ملين يرالي كما ها وحنا لنا هاي لبلا معمول وحنا أشيغينا إنا أنا يخصب نغوق أبسان كارين وحنا أشيغينا أنا نسكو علينا إنو وطبعاً كولن كان يا وحوكوشة لما بيشوف يا دون أكسن وأنا ملكي ورسي ودياشة دغن كبو هودل أي كهلان إسبدل كيكادا عيد ديغان كتكوهرق قول كسول حالكاس أولي دموكوسوغنا مامولك خاطم يستيق سومالية وشد ودياشة دغن كوهشيغاني لبا مامول إسمالاني بولانو إسكربسان يا أي حالكاسي أي كسارين منابتلا محورا وكسب بحي إسمالاني بولانو كوادن هي سدكادا عيد ديغان كتكوهرق قول كسول علي عثمان يوسف على الدكتور شبكة دورك عالمية ايميلي.com تجمد حمل الوحود وكثر سن قبل كعين